waxaan aad ugu faraxsanahay inaan howlgal ballaaran ka sameynay degmada waaberi. Howlgalkaasi oo run ahaantii ka tarjumayo wadajirka iyo iskaashiga dhammaan degmooyinka ay ka tirsan tahay qaybta Wariga Wacde. Horay sidaan u ballanqaadnay, isugu imaanay, sidaan oo kale degmada waaberi, qaybta Wariga Wacde, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, saldhigyada iyo yacni dhammaan saraakiisha amniga ee qaybta Wariga Wacde inaan degmada habeen tagno, degmada habeen howlgal ka sameyno. Anagoo taasi tis qaadeyna ama tix raacayna, caawa waxaa inoo qabsoomay mid ka mid a howlgalladaasi. Habeenadii la soo dhaafanay sidaas lamid ay u socdeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa in alaale intii caawa qaybta ka ahayd howlgalkaas oo ay ka mid yihiin degmooyinka qaybta Wariga Wacde, howlwadaag hodan waaberi oo annaga u joogno, iyo sidaas lamid a xamarjajab oo ayagana qayb ka ah howlgalka caawa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa saraakiisha amniga ee run ahaantii amniga caawa run ahaantii qayb weyn ka qaatay. Sidaas lamid a garbeheyga waxaa taagan dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka, saraakiishii maamulkii degmada waaberi, waaxyihii, xogayihii, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, iyo dhammaan run ahaantii reer waaberi oo caawa howlgalka laga hayay looma kala harin. Dhowr faa'iido waa u leedahay bulshada iyo maamulka degmadaba. Marka ay bulshada iyo maamulku wada shaqaynayaan, waxaa run ahaantii aad u yaraan karta falalka amni daro, waxaa aad u yaraan karta in dhexdoodii wax ka baxaan ama wax ku soo kordhaan. Intaan howlgalka ku jirnay waxaan la kulannay bulshada qeybeeda kala duwan, guryaha aan galnay iyo ganacsiyada aan booqanay. Intaba waxay inoo sheegayeen in habeenadii ugu dambeeyey ee amni iyo nabad ay ku caweynayeen, waana ilaahay mahadii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaas lamid a shaqooyinka quruxda badan ee laga qabtay waaxyaha ka kooban degmada. Guddoomiye waaxyadeena aad ugu mahadcelinayo, sida naleynta ama yacni nalalka ku xiran degmada, nadaafadda oo qayb weyn ay ka qaateen, qaybihii soo haray aan aragnana aan kala hadalnay, qof walba gurigiisa inuu hortiisa nadiifiyo, leerka ku xiro si loogu fogaado amni darada. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada ku dhaqan degmada waaberi, gaar ahaan waddadaani muhiimka ah ee run ahaantii Maka Almukarama. Waddadaani isbuucii la soo dhaafay waxaa jiray qarax ka dhacay oo waddada la geliyey miino soo booda ah, oo gaari lala beegsaday, dad baa ku waxyeeloobay, dhimashii dhaawac baa ka dhacay. Anagoo markaa taasi ka tusaal qaadanayna, horena wacyigelin badan aan ugu sameynay, waxaan isla qaadanay maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dhammaan in la raafo ama la kiciyo ama la xaaqo dhammaan marshad biyoodka tukaanada ku yaala ama miisaska yaala ee ka soo baxsan intii sharciga ahayd ee marshad biyoodka yaala. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa la geliyey waa miis hoostiisa. Qarax meel cidlaa lama dhigi karo, waa muuqanaya. Laakiin ganacsi walba hortiisa inaan qashinna lagu arki karin, miis hortiisa yaalana aan la arki karin. Isbuucii la soo dhaafay marka shaqo badanaa ka qabanay, wacyigelin badan baan ka sameynay, waana loo digay, waana loo sheegay dhammaan dadka miisaska ku leh hareeraha marshad boodiga ee degmada. Waxaan mar kale ku celinaynaa caawa inay tahay fariintii ugu dambeysay. Waxaan maadaannaa maamulka degmada, waxaan u danqanaynaa dad masaakiina iyo dad makaranaysa ay Soomaaliyeed oo bariiskooda iyo ka raadsada quutulyoomkooda. Laakiin qofka shaqsiyaddiisa iyo horumarka asaga markaa uu faa'iidaya waxaa ka muhiimsan nolosha bulshada qeybeeda kala duwan. Waddadan waa waddo halboole ah, madaxdii baa marta, bulshadii qeybeeda kala duwan baa adeegsata. Ma rabna inna loogu soo gambado miis yaroo meel yaala in waxna loo geliyo. Marka anagoo arrinta amniga iyo mas-uuliyadda naga saaran gudanayna, waxaan rabnaa inaan mar kale ka raali gelino, uguna baaqno inay markaa ka qaataan miisaska u yaala bulshada qeybeeda kala duwan. Biri wixii ka dambeeyana insha allahu laga qaban doono wixii loogu yimaado miisaska, dhammaanna waan kala ballannay. Dhammaan reer waaberi waxaan leeyahay, caawa keliya waaberi iyo amnigeedii iyo saraakiisheedii ma ahayn wax ka shaqaynayay reer waaberi, ee waxa ka shaqaynaya waxay ahaayeen qaybtii Wariga Wacde, degmooyinka qeybeeda kala duwan. Waan u mahadcelinayaa ayagana insha allahu qaybtoodaan ka qaadan doonaa, habeenba degmaan xoojin doonaa si aan cadowga meesha ugu saarno. Haddii aan anaga seexano, run ahaantii dhiggeena ama cadowgeena uu soo jeedaa oo naga shaqaysanaya. Laakiin haddaan anaga shaqayno oo maamulkii iyo degmada wada shaqeeyaan, bulshadana ay soo gudbiyaan xogaha ay hayaan, run ahaantii wax meesha kusii noolaan kara ma jiraan.
waxaan aad ugu mahadcelinayaa xogaha ay soo gudbiyaan waaxyaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada oo run ahaantii laamaha amniga iyo maamulka degmada ay la soo wadaagaan. Wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa inoo socdaan. Mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin guddoomiyaal. Caawa waxay inoo tahay habeen muhiim ah, degmooyinka kalena waa ku soconaa. Insha allah waxaan rajaynaynaa inay bulshada ku dhaqan degmooyinka ay nabad ku seexdaan, nabad ku ganacsadaan, nabadna ay ku caweeyaan hadduu ilaahay raali ka noqdo. Xaafadaha aan tagnay iyo guryihii aan booqanay iyo howlgallada aan sameynay run ahaantii way jireen meelo aan ku soo aragnay oo lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya ama daroogooyinka. Dadkuna way isugu jiraan, dad isticmaalay iyo dad aan isticmaalin. Run ahaantii digniin baan ka bixinay, wixii aan soo qabanayna waan waan kala hadalnay. waxaan rajaynaynaa insha allahu inaysan dib dambi usoo noqonin. maamulka degmadana waa uu inoo sheegay, horena dhowr jeeraa loogala balamay. walow waana caawa ugu tegin wax muqaadaraada ama wax magaranaysa ay calaq meel lagu cabayo, laakiin goobihii lagu cabi jiray oo naloo sheegay digniin kalaan ka bixinay. waxaana mas-uuliyadeeda qaadaya guriga hortiisa lagu cabayo ciddii iska leh iyo ciddii ka mas-uulka hadduu ilaahay raali ka noqdo. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed.